warar naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in ciidamo ay albaabada isugu laabeen iskuullo ku yaala magaaladaasi. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si ku meel gaar ah u xirtay dugsiyada kala ah Xalane iyo Aqoonbile oo ka mid ah iskuullada ku yaala degmada Kismaayo. Wasiirka Waxbarashada Jubbaland Mudane Maxamed Ibraahim Maxamuud ayaa sheegay in ay baal mareen labadani iskuul sharcigii waxbarashada ee wasaaradda maamul goboleedkaasi Jubbaland. Wasiirka ayaa sheegay in aan marna la aqbalaynin iskuullada baal maray wasaaradda waxbarashada ee maamulkaasi, sidaasi darteedna ay xidhnaan hayaan inta laga baarayo lagana xaqiijinayo sababta keentay in ay baal baraan shuruucda u dejisan wasaaradda waxbarashada ee maamulkaasi. Sidaa darteedna wasaaraddu waxa ay amrisaa in albaabada loo laabo dugsiyada kala ah Aqoonbile iyo Xalane laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 3 iyo 20 Oktoobar 2019. Dhanka kale, wararka ka imanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamada Al-Shabaab iyo kuwa kooxda Macawsley oo ka jirta gobollada Hiiraan iyo Shabeellooyinka. Sargaal ka tirsan kooxda Macawsleyda ayaa sheegay in ay weerar ay ku qaadeen duleedka magaalada Buule Burde ay ku dileen Amiir Sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab una qaabilsanaa deegaanka Booreeye oo lagu magacaabi jiray Axmed Fanaax. Sidoo kale wuxuu sheegay dagaalka ka dhacay degmada Buule Burde in ay uga itaal roonaadeen ama ay uga awood sarreeyeen kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnayd ayna jebiyeen. Warar dheeraada ayaa sheegaya dagaalka oo saaka ka qarxay meel u dhow degmada Buule Burde in ay kooxda Macawsley ay weerarka ku qaaday kadibna dagaalka oo socda ay ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed oo gurmada ay halkaasi soo gaadheen kadibna ay ka safteen dhinaca kooxda Macawsley oo ah dad shacab oo iskooda isu abaabulay una dhaqaaqay sidii ay Al-Shabaab ula dagaalami lahaayeen iyaga oo sheegay sababta ay u dagaalamayaan in ay tahay in dadkooda lagu qasbayo in xoolo laga qaado iyo waxyaaba iyagu aysan diyaar u ahayn. Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Macawsleyda ayaa marar badan ku dagaalamay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle kuwa oo guulo ka sheegta dagaalada ka dhaca gobolladaasi. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay arrimaha musuqmaasuqa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si adag ugu hanjabay in ay maxkamad la tiigsan doonaan ciddii dambe ee Soomaaliya ku sheegta in ay tahay waddan musuqmaasuq hareeyey, isaga oo sheegay in arrintaasi ay tahay mid lagu bahdilahayo sharafta iyo waddannimada Soomaaliya. Wasiirka oo maanta ka hor hadlayay golaha aqalka sare ayaa sheegay in muddo badan Soomaaliya lagu sheegayay in ay tahay waddan aan lagu kalsoonaan karin oo aan wax dhaqaale ah loo dhiibi karin, wuxuuna sheegay in ay taasi hadda meesha ka baxday. Ilaa weligeen baa nalalahaa Soomaaliya laguma kalsoonaan karo, waxba looma dhiibi karayo, saxiixoodu ma shaqaynayo, tuugta ugu waaweyn baa joogtaa, ayuu yiri wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa ka hor imaaday qiimeynta sheegaysa in ay Soomaaliya kaalinta koowaad kaga jirto qiimeynta musuqmaasuqa ilaa 148, wuxuuna yidhi 148 waddan ayaa la leeyahay, Soomaaliya waxay ka tahay dalka ugu horeeya xagga musuqmaasuqa. Waxaan leenahay bal halka aynu musuqmaasuqa uga caanbaxanaya inoo sheega, wuxuu wasiirku ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah ee soo saara warbixinada dhaqaalaha in ay fiiriyaan qaabka uu u shaqaynayo nidaamka maaliyadeed ee dalka ka hor inta aysan soo marin warbixinada ku saabsan dhaqaalaha iyo musuqmaasuqa. Cid aan eegin nidaamka maaliyadeed ee dalka oo aan nala fiirsana, mar dambe ma aqbali doono in ay warbixin iska soo saarto, maxkamad ayaan la tiigsan doonaa wixii hadda ka dambeeya, ayuu sii raaciyey intaasi wasiir Beyle. Hadalka kasoo yeedhi wasiir Beyle ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan hanti dhowraha guud ee dalka u sheegay in ay maqan tahay lacag dhan 18 milyan oo dollar, taasi oo aan la marsiinin nidaamka maaliyadeed ee wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale, guddiga maaliyadda baarlamaanka ayaa horey u soo saaray warbixin caddaynaysa in
afartan iyo laba milyan oo dollar ay ku maqan tahay xukuumadda. Inkasta oo markii dambe hanti dhowraha guud ee qaranka uu hadalkiisii hore ee ahaa 18 milyan lala yahay uu wax ka bedelay, isla markaasina uu sheegay hadalku sidii uu u yidhi in uusan ahayn iyo sida loo faafiyey ee ay tahay, waan lasoo xisaab celin oo sidii loogu talagalay iyo waddadii la qabay ayaan lasoo marsiinin, balse lacagaha iyo dhaqaalaha waddanka wax loogu qabtay ee meelihii loo baahnaa ku baxday ayay ka mid tahay ee cidjaabka ku shubatay ma jirto. ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda mudane Cabdiraxmaan Beyle ayaa sheegay in Soomaaliya haddii aflagaadada laga dayn waayo ay iska celinhayaan hay-adaha iyo dadka aflagaadada iyo musuqa ayay Soomaaliya ku jirtaa mar walba lasoo taagan. Safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya Kenya ayaa si kulul uga hadlay qoraal uu wargeyska soo baxa Kenya uu ku faafiyey baraha bulshada, kaasi oo uu ku sheegay in safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya uu madaxweyne Farmaajo ogolaysiiyey in wadahadal lagu dhameeyo kiiska badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa sheegay in safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya u yimaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, isaga oo hadalkiisa ku sheegay in imaatinka uu imaaday uusan bal la kulmin madaxweyne Farmaajo balse laga yaabo in uu la kulmay dad kale. Wuxuuna safiir Tarsan sheegay in uu aad uga xun yahay in wargeys ka soo baxa dalka Kenya waxa uusan odhanin ee safiirka Maraykanku in uu faafiyo, iyada oo arrintaasi uu ku tulmay mid been abuur oo lagu waxyeelaynaya madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan weligiis ogolaanin in wax wada hadal ah lagu galo arrimaha badda. Wuxuu sheegay safiir Tarsan in haddii madaxweyne Farmaajo uu ogol yahay inay wada hadal lagu galo badda aysan Kenya samaysan waxan oo cadaadisa iyo qaylo ah, sidaasi darteedna la arki lahaa ayad oo faraxsan oo cunaqabataynaha iyo waxan ay sabaynayso oo dhan faraha ka qaaday. Safiir Tarsan ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo weligiis uusan ogolaanaynin horeyna uusan u ogolaanin in wax wada hadal ah laga galo arrimaha badda, oo aan ka ahayn in maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ay xukumiso qolada iskale baddaasi. Sidoo kale safiirka ayaa sheegay in sababta laba jeer dacwadda dib loogu dhigay ay tahay in Kenya ay kalsooni darro kala dirtay qareenadii u doodayay kadibna markii maxkamadda ay ku tiri wax qareena ma haysano in aan la qaadi karin kiiska iyada oo qoladani ay leedahay qareen noo dooda ma joogo, sidaasi darteedna dib loogu dhigay. Wuxuuna intaasi raaciyay mar haddii adigu waxaad leedahay uusan ahayn marba waxba kaa kala fakanaya haddii Kenya ay iyadu badda leedahay oo ay ogtahay in iyadu leedahay inay xeer jajab iyo af isasaarsaar lagu dhameeyo ma aysan ogolaateen, annaguna maadaamoon annagu baddii leenahay ma ogolaanayno in xeer jajab iyo af isasaar wixii lagu dhameeyo, ayuu yiri. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya mudane Axmed Nuur Maxamed Tarsan ayaa shacabka Soomaaliyeed u sheegay wax safiir Maraykan u fadhiya dal daris ah in uusan Soomaaliya u imanin in uu la hadlo madaxweyne Farmaajo, balse imaanshaha safiirka Maraykanka ee Kenya uu Soomaaliya yimid in ay ahayd dana kale oo isaga u gaar ah laga yaaba in uu dowladda Soomaaliya ka tirsan la kulmay, balse wax arrimahaasi ku saabsan oo dowladda kasoo shaac baxay oo uu la soo gaaray ma jiro. Warar naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in ciidamo ay albaabada isugu laabeen iskuulo ku yaala magaaladaasi. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si ku meel gaar ah u xirtay dugsiyada kala ah Xalane iyo Aqoonbile oo ka mid ah iskuulada ku yaala degmada Kismaayo. Wasiirka Waxbarashada Jubbaland mudane Maxamed Ibraahim Maxamuud ayaa sheegay in ay baal mareen labadani iskuul sharcigii waxbarashada ee wasaaradda maamul goboleedkaasi Jubbaland. Wasiirka ayaa sheegay in aan marna la aqbalaynin iskuulada baal maray wasaaradda waxbarashada ee maamulkaasi, sidaasi darteedna ay xidhnaan hayaan inta laga baarayo lagana xaqiijinhayo sababta keentay in ay baal baraan shuruucda u dejisan wasaaradda waxbarashada ee maamulkaasi. Sidaa darteedna wasaaraddu waxa ay amrisaa in albaabada loo laabo dugsiyada kala ah Aqoonbile iyo Xalane laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 3-20 Oktoobar 2019. dhanka kale, wararka ka imanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada Al-Shabaab iyo kuwa kooxda Macawsley oo ka jirta gobollada Hiiraan iyo Shabeellooyinka.
sargaal ka tirsan kooxda mucuusleyda ayaa sheegay in ay weerar ay ku qaadeen duleedka magaalada Buule Burde ay ku dileen amiir sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab una qaabilsanaa deegaanka Booreeye oo lagu magacaabi jiray Axmed Fanaax. Sidoo kale wuxuu sheegay dagaalka ka dhacay degmada Buule Burde in ay uga itaal roonaadeen ama ay uga awood sareeyeen kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnayd ayna jabiyeen. Warar dheeraada ayaa sheegaya dagaalka oo saaka ka qarxay meel u dhow degmada Buule Burde in ay kooxda mucuusley ay weerarka ku qaaday, kadibna dagaalka oo socda ay ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed oo gurmada ay halkaasi soo gaadheen, kadibna ay ka safteen dhinaca kooxda mucuusley oo ah dad shacab oo iskooda isu abaabulay una dhaqaaqay sidii ay Al-Shabaab ula dagaalami lahaayeen, iyaga oo sheegay sababta ay u dagaalamayaan in ay tahay in dadkooda lagu qasbayo in xoolo laga qaado iyo waxyaaba iyagu aysan diyaar u ahayn. Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka mucuusleyda ayaa marar badan ku dagaalamay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, kuwa oo guulo ka sheegta dagaalada ka dhaca goboladaasi. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay arrimaha musuqmaasuqa. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si adag ugu hanjabay in ay maxkamad la tiigsan doonaan ciddii dambe ee Soomaaliya ku sheegta in ay tahay waddan musuqmaasuq hareeyey, isaga oo sheegay in arrintaasi ay tahay mid lagu bahdilahayo sharafta iyo waddannimada Soomaaliya. Wasiirka oo maanta ka hor hadlayay golaha aqalka sare ayaa sheegay in muddo badan Soomaaliya lagu sheegayay in ay tahay waddan aan lagu kalsoonaan karin oo aan wax dhaqaale ah loo dhiibi karin, wuxuuna sheegay in ay taasi hadda meesha ka baxday. Ilaa weligeen baa nalalahaa Soomaaliya laguma kalsoonaan karo, waxba looma dhiibi karayo, saxiixoodu ma shaqaynayo, tuugta ugu waaweyn baa joogtaa, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa ka hor imaaday qiimeynta sheegaysa in ay Soomaaliya kaalinta koowaad kaga jirto qiimeynta musuqmaasuqa ilaa 148, wuxuuna yidhi 148 waddan ayaa la leeyahay, Soomaaliya waxay ka tahay dalka ugu horeeya xagga musuqmaasuqa. Waxaan leenahay bal halka aynu musuqmaasuqa uga caanbaxanay inoo sheega, wuxuu wasiirku ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah ee soo saara warbixinada dhaqaalaha in ay fiiriyaan qaabka uu u shaqaynayo nidaamka maaliyadeed ee dalka ka hor inta aysan soo marin warbixinada ku saabsan dhaqaalaha iyo musuqmaasuqa. Cid aan eegin nidaamka maaliyadeed ee dalka oo aan nala fiirsana, mar dambe ma aqbali doono in ay warbixin iska soo saarto. Maxkamad ayaan la tiigsan doonaa wixii hadda ka dambeeya, ayuu sii raaciyay intaasi Wasiir Beyle. Hadalka kasoo yeedhay Wasiir Beyle ayaa kusoo aadaya xilliga dhowaana hanti dhowraha guud ee dalka u sheegay in ay maqan tahay lacag dhan 18 milyan oo dollar, taasi oo aan la marsiinin nidaamka maaliyadeed ee wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale, guddiga maaliyadda baarlamaanka ayaa horey u soo saaray warbixin caddaynaysa in 42 milyan oo dollar ay ku maqan tahay xukuumadda, inkasta oo markii dambe hanti dhowraha guud ee qaranka uu hadalkiisii hore ee ahaa 18 milyan lala yahay uu wax ka bedelay, isla markaasina uu sheegay hadalku sidii uu u yidhi inuusan ahayn iyo sida loo faafiyey ee ay tahay waan lasoo xisaab celin oo sidii loogu talagalay iyo waddadii la rabay ayaan lasoo marsiinin, balse lacagaha iyo dhaqaalaha waddanka wax loogu qabtay ee meelihii loo baahnaa ku baxday ayay ka mid tahay ee cidjaabka ku shubatay ma jirto. Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda mudane Cabdiraxmaan Beyle ayaa sheegay in Soomaaliya haddii aflagaadada laga deyn waayo ay iska celin hayaan hay-adaha iyo dadka aflagaadada iyo musuqa ayay Soomaaliya ku jirtaa mar walba la soo taagan. Safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya Kenya ayaa si kulul uga hadlay qoraal uu wargeyska soo baxa Kenya uu ku faafiyey baraha bulshada, kaasi oo uu ku sheegay in safiirka Mareykanka u fadhiya Kenya uu madaxweyne Farmaajo ogolaysiiyey in wadahadal lagu dhameeyo kiiska badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa sheegay in safiirka Mareykanka u fadhiya Kenya uu yimaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, isaga oo hadalkiisa ku sheegay in imaatinka uu imaaday uusan bal la kulmin madaxweyne Farmaajo balse laga yaabo in uu la kulmay dad kale, wuxuuna safiir Tarsan sheegay in uu aad uga xun yahay in wargeyska soo baxa dalka Kenya waxa uusan odhanin ee safiirka Mareykanku in uu faafiyo, iyada oo arrintaasi uu ku tulmay maamay mid been abuura oo lagu waxyeelaynayo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan weligiis ogolaanin in wax wadahadal ah lagu galo arrimaha badda.
wuxuu sheegay safiir tartan in haddii madaxweyne farmaajo uu ogol yahay in wada hadal lagu galo badda aysan Kenya samaysan waxaan oo cadaadisa iyo qeylo ah sidaasi darteedna la arki lahaa ayaa oo faraxsan oo cunaqabataynaha iyo waxaan ay sabaynayso oo dhan faraha ka qaaday safiir tartan ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo weligiis uusan ogolaanaynin horeyna uusan u ogolaanin in wax wada hadal ah laga galo arrimaha badda oo aan ka ahayn in maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ay xukumiso qolada iskale baddaasi sidoo kale safiirka ayaa sheegay in sababta laba jeer dacwadda dib loogu dhigay ay tahay in Kenya ay kalsooni darro kala dirtay qareennadii u doodayay kadibna markii maxkamadda ay ku tagay wax qareena ma haysano in aan la qaadi karin keeska iyada oo qoladani ay leedahay qareen noo dooda ma joogo sidaasi darteedna dib loogu dhigay wuxuuna intaasi raaciyay mar haddii adigu waxaad leedahay uusan ahayn marba waxba kaa kala fakanaya haddii Kenya ay iyadu badda leedahay oo ay ogtahay in iyadu leedahay inay xerjajab iyo af isasaarsaar lagu dhameeyo ma aysan ogolaateen annaguna maadaamoon annagu baddii leenahay ma ogolaanayno in xerjajab iyo af isasaar wixii lagu dhameeyo ayuu yiri safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya mudane Axmed Nuur Maxamed Tarsan ayaa shacabka Soomaaliyeed u sheegay wax safiir Mareykan u fadhiya dal daris ah in uusan Soomaaliya u imanin in uu la hadlo madaxweyne farmaajo balse imaanshaha safiirka Mareykanka ee Kenya uu Soomaaliya yimid in ay ahayd dana kale oo isaga u gaar ah laga yaabo in uu dowladda Soomaaliya ka tirsan la kulmay balse wax arrimahaasi ku saabsan oo dowladda kasoo shaac baxay oo uu la soo gaaray ma jiro.